ka yar afar sano waxaa la magacaabay guddoomiyihii shanaad ee maaliyadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddoomiyihii saddexaad ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Isbedbedeladii ugu badnaa ayuuna gobolkan Banaadir maamulkiisu wajahay muddada saddexda sano iyo dhowrka bilood ah ee ay jirto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guud ahaan waxa isha loogu hayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxa keena isbedeladan soo noqnoqda. Guddoomiyaasha qaar ayaa dhowr bilood iyagoo xilka haya la bedelay. Guud ahaan arrimahan ayaan ka hadli doonaa. Waxaa istuudiyaha ila jooga Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, muddana gobolka kasoo shaqeynaya. Guddoomiye, kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa lagu saleeyaa isbedeladan lagu sameeyo hoggaanka gobolka Banaadir markasta? Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay telefishinka Universalna waa mahadsan yihiin fursadda ay ii siiyeen arrinkan inaan kala qayb qaato. Runtii isbedelada gobolka Banaadir oo dhaca waxyaaba badan ayaa keeni kara. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a shaqadii qofka loo idmaday inuu qabto oo sidii laga rabay aan keenin, iyo duruufo kale oo iyaduna ay noqon karto maamulka markaas jira qofka inuusan la jaanqaadi karin. Sidaad ogsoon tahay, gobolka Banaadir waxaa ku dhaqan bulshada ugu badan ee Soomaaliya. 3 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka degan. Adeega ay u baahan yihiin marka waa adeeg ka badan bulshooyinka kale meelaha ay degan yihiin, oo bulsho aad u fara badanaa meesha degan. Bulshadaas marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay caafimaadka in lagala shaqeeyo, waxay u baahan tahay waxbarashada in lagala shaqeeyo, waxay u baahan tahay amniga in lagala shaqeeyo. Wax kasta oo bulsho ay u baahan tahay ayay bulshadaas u baahan tahay. Gobolka Banaadirna waa meeshii bulshadaas laga maamuli lahaa. Marka qofka xilka haya waxaa markasta mas-uuliyadda uu haayo mas-uuliyad aad u culusaa dushiisa saaran. Mas-uuliyaddaas marka culusaa la fiirinaa, marka madaxweynuhu u fiirinaa, ra-iisul wasaarihu u fiirinaa, dowladdii ayaa bays waxay u tahay magaalada Muqdisho. Bulshadii marka wax yar hadday dhacaan madaxda ayaa laga dul dhaca oo laleeyahay annaga dhibaatadaana haysa, sidii aan rabnana maaha, canshuuraa nagala qaadaa, sidaan iyo sidaan. Qofka marka waxaa saameynaa isbedela imaanaya. Isbedelkaasuna waa isbedel bulshadii la rabo in wax loogu qabto, dabcan baahiyahooda looga jawaabo. Way waxaad og tahay guddoomiyihii adiga xilka kaa bedelay, wax 7 bilood ka yaru xilka hay waa la bedelay. Ma waxaan ku salayn karnaa waxqabad la-aan in qofka shaqaynaya muddo dhowr bilood ah xilkii laga qaado oo aan weliba helin waqti uu inta ku sal dhigto maamulkiisa iyo howlihiisa, isla xisaabtan lagu sameeyo la yidhaahdo maxaa qabata iyo maxaa qaban weysa? Qofka runtii xilka horta uu haayo 2 qaybood waa, midna waa magacaabis, midna waa doorasho. Qofku doorasho hadduu ku yimaado ilaa waqtigaas uu dhammaysto wuu joogaa. Ama wax fiican ha qabto, ama wax xun ha qabto, ama cabasho ha lahaado, ama dhaliil ha lahaado, ama yuu lahaanin. Waxaa la dhihi karaa marka gobolka Banaadir maraaxil badan uu soo maray. Xilligan hadda la joogana waa dareemi kartaano magaalada Muqdisho roobab baa ka da-ay, bulshada cabashooyinay soo gudbiyeen, oo baraha bulshada arkaysid, oo qaarkii telefishinada ay ka hadlayaan, oo ra-iisul wasaarihii laleeyahay, mudan ra-iisul wasaare waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ahaaya. Meelaha qaarkood biyihii oo wadooyinka muhiimka oo eraboorka gelayay in muddo biyihii ay fadhiyaan. Marka arrimaha waxqabadka qayb ka taala laga yaabaa in madaxda qaranku ay ku saleeyeen dhinacaas baahiyihii bulshada in laga jalo, ana bulshada haddii ay soo jahadlaan aadan u jawaabin kacdoon bulshada imaan kara. Dhinaca xisaabta waxqaybsiga iyo hadba saaxiibada marka ay dhinaca ku hayaan xubnaha mas-uuliyadda haya, iyada laftirkeeda qayb ma ka tahay arrimahan isbedbedelka ee markasta yimaada? Way ka imaan kartaa. Horta gobolka Banaadir sida hadda uu ku dhisan yahay waa uun qaab qabiil waaye, sida Soomaalidu hadda ay wax ku qaybsato qaabka oo qabiilka wax ku qaybsadaan waaye. Haddana kama marna gacmo siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo xil hayay oo muddo fiican ama meesha inuu joogo ay ahayd ama waxqabadkiisa uu fiican yahay, duruufo siyaasadeed inay saameeyaan oo gacmo kale inda soo kala dhexgalaan la yidhaahdo qofkan jaaniskii oo la rabay inuu ka faa'iidaysto ma gaari karo. Haddana waxaan u malaynaa gobolka Banaadir intii aniga aan ku ogahay waa midda hadda ugu yar waa. Awal hore waxaa saameyn jira dadka siyaasada isdiida oo qofka la yidhaahdo hebel waxaas iyo waxaas aniga haddaan la ii sameyn dowladda waxaas iyo waxaasan ku sameynaa. Laakiin hadda isbedelada la sameynayo waxay keenayeen duruuf oo markaas jirtay unbaa qofka lagu bedelayo. Way isbedeladan badan ee markasta lagu sameeyo gobolka ma u wanaagsan tahay guud ahaan
قبل كان بنادر أو بالشرط أنت على جاي يكون نشاحي أذى جو بهين دكتور هاي أنت أول لا كان كرو. فرنتي ما هو ناس أنا خوفك مركو حل هاي أما وزيرها هذا أما قدومي يدق مها هذا أما قدومي كحيانها هذا أما قدومي قبلها هذا خوفك حل كمركو هاي وحيابه وقوانا أياجرة أما هي هذا ولما عامله أما شقير مركز أوضه شقد أسوه هم له خوفك وماشي أور ربنا وسجار أي واحد لقي يابا إن حل كلا يقعد. قف كده نبوا إيمان هاي، كوه كوه أساسه كسب بلاده، وهذا جوريان إنت دسي أساس كسب دسي مال ده حمرسين هاي، لجاوي ذي كده ولا دمينا مر، قف كده نبوا إيمان هاي أساسه كسب بلاده هذا. مركز تدي بودع مركز. مركز تدي بودع إيمان هاي، قدوميها قبل كهشيسيد أوسمي قدوميها قبل وكده نبيا، هشيسيد هار إنه تحجليه ما سمين هاي. وإنه ديري وبان. وحن مايا وحكينا هاي هي أذاها إنترناشنال كا أكله، قف كإلا معامل هاي هذا مركز ماشي كبحه، قف كعسويجي كله هو معامل هاي. مدح الدولة دولة مساسة رجل وزارة جوجا رجل وزارة كلا يمادي مدحوينا يمادي مدحوينا كلا يمادي قفل بمركز قفك يمادي معامل عصب يفيس عصب على ولا معاملة واي قفك مسؤول كأخ قبل كبنادر ولا مكوه يسا أرنت حلك قادست وقفك درين نوع عاصمة قبا قرما حلك لقا قادي دونا تانا لفتر كيدو مدناو عيسا شخدو بلشدو هايو طبعا وصح وقفك وحل مركو هايو هذا حلك الشقاء وحيابها ووين أو صن أهين حلك الأوية حل أو بسيشن أو سياسة الأوية الله أذكره مركز قف طبعا قف هذا قف كفايلس وفي حلك يس فايل وجرت ورادينيس هدي أو سقف كعس أهين قف مجعابس قف كوي ماذا دور شو كوي ماذا أفر صن وحلي بنظر كلاته أفر صن مركز لما تل هذا لكن قف مجعابس كوي مثل هدوية طبعا قف هذا كفايل وحلي إن كان أيام وجوجي يعني إن ماشى أنتو ويكوها بونتا marka qofka meeshaas jooga waxa la leeyahay in uu waxa dabeyl siyaasadeeda bilaabatay xilka in laga qaado waa dhici karta hebel iyo hebelo adiga aan ku ribina meeshaas jooga ninkii masuulkaasi ay pressure gareynayaan in hebel hebel ha noogula bedelo qofka marka cabsiya galiisa taasuna intii Soomaaliya ay ka jirto runtii wax qabadkii la rabay iyo ama hadafkii la lahaa lama gaaray ma la gaaray way intii la eegtay madax banaanida uu maamulka gobolka Banaadir haysto ما هي استطاعي صوبت مركز تعيشة لوجو هاي؟ إن رنتي قبل كبنادر هوستا جا إن مدحتوي ذا أيه هوستا جا مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية أيه هوستا جا مدح بناني هرت الجوني هو ملهم ومدحتوي كحرينهن مدحونها هي مملكة إذا مجابس تذا لا حلك قادس تذا يم يم مجابد تذا مركز سنة وحكو حرنتها هي مدحونا سعب شوي كمان لوسو قد بي أما سدا وأرك بلشذاس إني قبناش شيء حق دتكاس علك هاي سدح حق قبناية هي سدح مدحوين ومركز وجعلي ده وقنا حسين يا مركز مركز توحة هاي إن ليه هي هاي هذا نقول كبنادر وأد علوسيا كا دقالوه ذا يهولوه ذا سين مدح بنان ما أمام ملان رنتي دقالوه ذا 15% دكدي كليهين يعشرها أي كسو قادن بري أي كسو قادن سي مدح بنانا لو مامولا اما ها هاتو ودا ان لا دسو اما شقاله مشاركو ده هلا سيو اما وحيابه كلو او سيرفيسو بلشده مغالده مقدشو لو قبانايا اما سولر ها لو قبطو اما قشين لا قاداي ها هاتو اما درينج لا سمينايا ها هاتو و مدح بناي لعقتو ايو اي كان سدان اكون غوني هليين ان وحي ليين صحيحيال قدوميه غوبلكا يا ماليدا قدومي كخينكا اسلا صحيحه طبعا لعقتو دا ولعق مدح بناي كلي هانت دوركا و خو كليهي adigu ma ku muuqata aragtida in gobolku uusan ku filnayn oo loo baahan yahay dawladda dhexe inay arintan gacan ka geysato ma yarunti in hadalkaas la yiraahdo kuma filnin in magaalada Muqdisho aan wax ka qabano aniga ilama haboon in hadalkaas in la yiraahdo maxay yeelay isticmaalin ba talaabo la qaadi kara roobka magaalada Muqdisho ka daayay tusaale ahaan hada soo qaadatay biyaha number 4 iyo nasaab lood wan fariista waxay ka soo baxaan isbitaalka xooga ilaa waxay ka yimaadeen saybiyaan biyahaas hadii la maareeyo oo nidaam loo sameeyo gobolka Banaadir oo ku filnaan kara inkastoo xilligii laamiyada la dhisaayay
aan loogu talagelin biyahan inay imaanayaan aan laga fikirin laamisidda marka la dhisaayo waxaa la rabaa biyo mareenadii iyo baybabkii in meesha la marsiiyo oo meeshaas godad laga diyaariyo biyuhu oo isbitaalka xoogga ku dhaca inay ka baxaan nambar afar oo kale ay hoosta ay maraan laakiin laamigii waa la sameeyey wax looma sameyn baybabkii biyuhu ay qaadi lahaayeen biyo caladuula waxay kusoo dhacayaan laamiga toos usoo baxayaan gobolka banaadir marka ani waxaan qabaa meelaha hadda biyuhu ay fariistaan way ku filan yihiin istoo magaalada muqdisho aan loo diyaarin master balan oo qof walba meeshuu rabo iska degay sidii la rabo oo habqana loo degay ilaa dowladda dhexe baybabkii isticmaali jirtay iyo biyihii meesha ay mari jireen oo dhan qaarna baybabkii lala baxay tubooyinkii lala baxay qaarna meelaan munaasab ahayn laga degay marka gobolka banaadir hay-adana way jiraan oo caawiya sida bankiga adduunka oo kaleeto oo markii la tuso yiraahda waan inla shaqaynaynaa adinku qorsho la imaada intaan anagaa bixinayna intaana adinku bixiya marka lacagtaas suuragal ma taadsan leed adiga oo xisaab ahaan 300 million in la yiraahdo waa lagu xallin karaa arintaas horta waxay u baahan tahay magaalada muqdisho hadda ka hor anaga daraase aan ka diyaarinay oo badda degmooyinka xiriirka la leh oo cabdicasiis iyo shangaani iyo waaberi iyo xamarweyne iyo xamarjajab iyo nidaamkaasoo kaleeto in la diyaariyo qaabkooda bulaacadaha la diyaariyo kadibna degmooyinka kale lagu soo xiro lacagtaas lacag ka yaraa dabcan lagu qiimeeya laakiin hadba waxay ku xiran tahay injineerka qorshaha soo diyaariya annaga marka waxaan isu keenay 2017 ahayd injineero aada u fara badan oo magaalada muqdisho joogay xilliga talyaaniga iyo jarmalkii kuwa la shaqeyn jiray marka daraasad waxay keenay ilaa 20 million 20-kaas million raato loo isticmaali karo adduunkana la kaasho karo oo bankiga adduunka kale hadii la yarmarka degmooyinkaas oo dhan aad sheegtay lacag 20 million ah lagu qiimeeyay in dabcan markaasay qiimeeyaan haa qiimeyntiina hadda way taallaa oo gobolka way taallaa marka haddana 300 something abafee gaartay dabcan haa ugu dambeyn arrinta dhismaha laamiyada laamiyada qaar waa la dhisay waad aragtay oo dibi u burbureen waxaa ka mid a laamigan hadda mara haddaan tusaale usoo qaadana buundooyinkao kale iyo laamiyo kale marka laamiyada la dhisayo sidee loo bixiyaa kontraktyada ama dadka la siinayo ogolaashahaas inay iyagu dhisaan ama qandaraaskaasi dhinaca qiimeynta waddooyinka la dhisayana sidee loo xushaa yaase go-aan ka gaara horta waddooyinka magaalada muqdisho hadda ka dhisan laba qaybood waay qayb waxaa dhisay turki qaybna waxaa dhisay shirkado soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa qaybta turkidu ay dhiseen waa waddooyinka ugu adag waa waddadan hadda maka almukaram oo marta kaleeto waa waa waddadan oo waddada oo wadnahoo kaleeto waa waddadaasu ma burburin way fiican tahay laakiin biyo mareenadii aan loo diyaarin waddooyinka ay shirkaduhu ay dhisaan ama soomaali ha ahaadaan ama shirkado kale ajnabi ha ahaadaan sida badan way burburaan waxaana yeelaya qofka contractiga la siinayo ku horta magaalada muqdisho ma lahan quality control oo qalabkan qofka ama materialka meesha uu gelinayo laga kontrolo lama dhaho qofkan marka shaqada uu qabanayo waxaa la rabaa in dabagal lagu sameeyo laamigaa la dhisaa laamigaa la dhisaayo waxa annaga soomaali shamiitaa la keenaa bir ebiraa la keenaa jayga uu kala quality badan yahay caradu ay kala quality badan tahay waxaa la rabaa waxaas in dabagal lagu sameeyo qofkan midda kale waxaa la rabaa in la yidhaahdo qofkan intaasoo sano ayaa garantii waddadan maadaama lacagta aad qaadanaysid hadday jabto mas-uuliyadeeda adaa 20 sano 10 sano hadda annagoo waxaan u nimaanaa iyadoo 3 sano gobolka banaadir la leeyahay waddadan garanti aan ka bixinaynaa 5 sano aan ka dhigaynaa haddana marka qaarkood waxaa dhacaysa qofkii iyadoon la marsiinin habkii oo maamulka qofka in qandaraas daxoogo meelo kale soo marmaro in laamigii iyadoo aad aragta iyo qofkii laamiga u dhisaayo hadda xaytaasaan meel laamigaa dhisaa marka waxaa is leeyahay laamiyada hadda la dhisaayo ma aha laami xalka fog maaha loogu talagalay xalka dhow oo bajaajta iyo baabuurka iyo si tartiiba hu maraan laakiin xalka fog haddii la rabo magaalada muqdisho kow waddooyinkooda in lagu soo noqdo la wada baabi'iyo loo sameeyo baybabkii biyaha qaadi lahaa howlal waaweynoo 2 mitir iyo bar hoos loo qodo dabcan waxay u baahan tahay howl aada u fara badan ay u baahan tahay in la sameeyo waddooyinka la dhisaayo sidee loo xushay yaa go-aan ka gaara waddooyinka go-aanka waxaa ka gaara guddoomiyaha gobolka go-aan ka gaara dabcan markaas shirkada dhisaysa ku saleeyaa marka ma baahiyaa lagu saleeyaa iyo muhiimadda waddadaasi mise isagu jacaylka uu qabo deegaankaas ayuu ku saleeyaa maya baahida uu rugta ganacsiga ayaa horta gobolka banaadir lacagta la bixisa iyo wasaaradda maaliyadda hadba waxaa la fiiriya waddada markaas muhiimka bulshada muhiimka u ah
ودوينك حدا سوق بكارة سوق قالوا ده لمن لا يميل لقى وضري لأن دتك العقدة اللي قا هذا يبغى يريد أما عن شرطة بحية بس بكارة هو وضرفنا صورة قلبه مركب وضده وحاله جد دورته هرتها باهيدا كان عصت هذا مركز سوق بعده كليته سوق بكارة كليته ودوينك سوق قال لمن لقى وضري مركب واحد كود فريستا ربطه جناح سجى يقبلك يوزارة المالية ده يقبلك كود فريستا كدبنا قام وحاله جرى وضدانه وضد مناسبة أما وضدانه أنت لقدر ما يستري حقه كلنا ويكبرنا أنت أنت قل حسابنا مركب وضدان آم وذب بحنه وهذا من سداس أنا قادنا يالي راه هذا شغال في ذو قدومك حين كهرة هوله جود إمام لك قبل كبنادر وبرامج كتب قلك جلقي